dhowaada wax wali baan hoteelka ka sheegi lahaa wariyi ayaa sheegay marka waxaan idin leeyahay inaan waqti badan idinka qaada ma doonaayo soo dhowaada waa dad soomaali ay isu tagu wax qabsaday taasina waxay ka marakacaysaa marka dadka isku tagaan in at least waddankooda wax un ay ku celiyaan marka soo dhowaada aad iyo aad baad u mahadsantihiin xafladdan aad ka soo qayb gashaan waana ku mahadsantihiin waa idin ku mahadcelinayaa salaanka bacdi aad ay farxad noogu tahay in caawa aan halkan isugu nimaano oo aan ay tahay horumar ganacsi oo cusub oo lagu soo siyaaday iyo weliba adeeg qurux badan oo aad dhihi karto waxaan joognaa caawa hoteel ka mid a hoteelada caalamka ee five starka ah oo kale hoteel ah inaan caawa inteena aan isugu nimaano oo sun and life isugu wada sheekaysano rag naga mid ah ay intay isugu tageen ay maalgelin ku sameeyeen aadan ugu mahadcelinaynaa walaalaheen waxaana rabaa ganacsatada soomaaliyeed inaan ugu baaqo waa ku shaqaynaynaysaan iyo si ka badan laakiin inaan saan oo kale dalkeenna aan wax cusub ku soo siyaadino waxaan hadalkayga aan ku soo caruurinayaa hambalyo walaalahayga maalgashiga sameeyey ee noo sameeyey hoteelkan waan ku faanaynaa waana u mahadcelinaynaa inta ka shaqaysa boqolaalka ka shaqaysana waan u mahadcelinaynaa inta ka soo qayb gashana sidoo kale shirkan shirka ku xigo waa urkooyooyinka iyo hotel dormi waa mahadsantihi waxaan aada iyo aada ugu mahadinayaa asxaabta oo maalgashatay hotelkan ha ahaado gange saaxiibkii gange xuseen khaliif axmed celiye waxaan qabaa inayyihiin pioneers ay u horseedeen in maalkooda ay gelin karaan soomaaliya gudaheeda dad fara badanaa maalkooda hadda waxay geliyaan kenya oo ka dhistaan guryo iyo hoteello iyo ka dhistaan dad fara badan oo soomaaliya markii la arkay inay maal gelinayaan waddanka gudihiisa investors kaleeto oo ajnabiga ana waxaa gelayso himmadaa gelayso waxay leeyihiin nabadi waa timid waxayna meel lacag la geliya haddaa aragtid meel naba taallo waay waxa waaye wax aada iyo aada loogu farxa waay waxayna na tusinaysaa in maalin walbaba nabadi soo kordhayso waxaan marka hore u mahadcelinaynaa maamulka hoteelka oo runtii juhdi geliyey iyo dhaqaalaba sidii hoteel noocan oo kale ah looga dhisi lahaa dalka gudihiisa maalgashi soomaaliyeed oo runtii keenay in dalka bilicdiisana ka qayb qaataan horseeda in shaqo abuur dhallinyarada u noqoto keena bulshadii meelaha dalxiiska u tegi jiray inay dalkooda gudihiisa ku helaan hoteelladii ay runtii lagu raaxaysan lahaa waa mahadgaar ayaa ujeedinaynaa